xarunta wasaaradda deegaanka Soomaaliland waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee wasaaradda deegaanka loo soo magacaabay Cabdikariin Aadan Siciid, isaguna xilkaasi kala wareegayay kusimiyey agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Idris Muuse Ismaaciil. waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, xildhibaano, guddoomiye hore hay'adda shaqaalaha iyo marti sharaf kale. intay munaasabadda socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu soo dhaweynayay agaasimaha cusub ee xilka loo magacaabay, isagoona sidoo kale lagu sii sagootinayay agaasimihii hore xilkaasi sii hayay. xubnihii kala duwanaa halkaas ka hadlayna waxay tilmaameen wasaaradda deegaanku waa wasaarad ballaaran. waxaan u malaynayaa Cabdikariin iyo wasaaraddan inaanay isku cusbayn, waayo waxa dhir berbere laga beelay ninkii hormoodka ka ahaa weeyey. Shukri iyo Cabdikariinna iskuma cusba. waxaan aaminsannahay inuu dhiig cusub ku shubi doono oo derder gelin doono biidni Ilaahi Kariim. waanaan ugu ducaynaynaa Cabdikariin. Cabdikariin, runtii waa ugu ducaynaynaa wasaaradda la keenay, waanaan aaminsanahay inuu ka soo baxayo. aniga labana laba gubiga wayaan u malaynayaa ninkaa aragtaale ilaa caruurnimo waan isla soo hana qaadnay aasaaskii urur bulshadeeda oo maanta sharafaya Hafayoko oo 29-kii la aasaasay, hay-adda GAFO aasaasiyaasheedan ka mid ahaay oo la aasaasay 39-kii, Kandalaito oo ay aasaaskeedii iyo udhaxaadkeedii shukri ahayd, Cabdikariin GAFO wuxuu ka mid ahaa aasaasiyaasheedii. marka ilaa halkaa laga soo bilaabo ilaa caruurnimo waa isla soo hana qaadnay. waan imaan garanayo HR-ka guud ee Dahabshiil uu mar ahaa, Oxfam GB Admin Finance buu ahaa Somaliland oo dhan, Hayley Action Norsuud iyadana dhibiitu buu ka ahaa gabadha Faransiisku ku xigay, markii dambena wuxuu wareegay banka Dahabshiil ee Jabuuti oo dhibiitu ka ahaa ilaa uu dabeedna xuqiyo isagoo hadana noo yimi. agaasimaha cusub ee wasaaradda deegaanka Cabdikariin bushaara loo sheego wasaarad wanaagsan oo shaqaalaheedu isku duuban yahay oo expertia ayaa loo sheegay ku bishaareyso Cabdikariinow. shaqaalaha wasaaraddana bushaara loo sheegado gudoomiyaha gudoomiye hore ahayd shaqaalaha dhameeyay wuxuu yidhi Cabdikariin waa niman aqaano expertia aqoon leh oo karti leh. sidii wanaagsanaydeen usoo wada shaqaynay si kasii wanaagsan inaad Cabdikariin ula shaqayn doontaan baan rajaynayaa, inaad gacmihiisii noqon doontaan baan rajaynayaa, inaad garbihiisii noqon doontaan baan rajaynayaa. Hogaamiyeyaasha dowladaha hoose nayjirkooda ma dallacaan, waana meelaha mashaakilka dowladaha hoose ka dhacay qayb ka noqdaan. laakiin anagu kii aanu keenay waa kaa, waanu soo ducaynay inankaasi shaqo wanaag buu kaga yimi magaaladii uu ka yimi. marka waxaanu doonaynaa reer Hargeysa waxbaha nagaga kordhinina sidiina noogu haya. waxaan leeyahay Cabdikariin barbaruun baad joogtee, iminka qaran baa timido, magaalo shidan baa timido, muxuu ahaayeen la shaqaynaye oo awal dhul iyo waxaad cashuur yar baad daba socotay, iminka waxa weeyaan shaqaale, muxuu ahaa qarankoo dhan, waxaad si xag kale ka soo eegaysaa maamulkii dowladda. waanay fiican taho, waxay ku wanaagsan tahay isbeddelku, marna barba inaad dhinac ka soo eegto. agaasimaha hore waxaan leenahay waa sii sagootiina, waana u ducayna, waxaan leenahay ilaahay xilka qaranka waa isu dhiib oo qor isu dhiib, maalinba qof baa haya. ilaahay wixii aad soo qabatay qaranka usoo qabatay, ilaahay kaajisaa siiyo insha allah. bismillaahi karim, waxaan kugu ducaynaa meel halkan ka sii sarreysa. agaasimaha cusubna waxaan leenahay agaasimaha kusoo dhaweynaa. agaasimihii horena waad baan ugu mahadcelinaya, waxaan leeyahay ilaahay khayr meel magaalaysa khayr ha kugu khatimo intii aad magaalaysa meesha ka shaqaynaysay. si wanaagsan baad uga hadashay. agaasimahan cusubna waxaan leeyahay nin magaraysa cusub oo iminka garoonka soo galay oo marka wasaaradda la eego baa tahay, adiguna sidii la sheegay hore usii wad. waxaanu maanta joognay xil wareejintii, aanu maanta ku wareejinayno xilkii madaxweynaha qaranka uu soo yigmaday. agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda horumarinta deegaanka Cabdikariin Aadan Siciid oo runtii ahaa xoghiyo hore dowladda hoose ee degmada Berbera, waa duco un kelmadeedu waxaan ugu ducaynaynaa waxa weeye inuu Ilaahay xilkaa u fudaydiyo. dhankeedana halkaas waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. waan soo dhaweynaynaa, wax nasiib aan aad iyo aad ugu nasiib badan ahay oo runtii mar walba aan Ilaahay baa mahadle u mahad celiya waa shaqaalaha wasaaradda deegaanka oon la mid ahayn shaqaalaha kale ee ay wasaaradaha jooga oo dad ah u taagan oo khibradna u leh, yar iyo weyn khibradna u leh, waxay qabanayaan iyo waxa laga doonayo.
marka ilaahay baa mahad leh shaqaalahaasina way ku joogan way kula shaqeynayaan way ku soo dhaweynayaan biidmillaahil kariim dankoodii halkaas waxa ka hadlay agaasimaha xilka wareejinaya Cabdirus Muuse Ismaaciil iyo agaasimaha xilka la wareegaya Cabdikariin Aadan Saciid aanad ugu faraxsanahay in maanta la soo magacaabay wasaaradda deegaanka loo soo magacaabay agaasimo guud oo cusub oo runtii sidii la sheegay lahaa khibrad muddo dheer ah 30 sano iyo wax ka badan waxaan rajaynaynaa in khibradaas iyo aqoonta shaqo runtii ay ku soo kordhiso wasaaradda halabuur cusub iyo hawlkarnimo ee farxad bay ii tahay anigoo qaranka u shaqeynayay 6 sano oo hore inaan maanta qayb ka noqdo dowladda dhexe oo aan berbera ka soo guuro Hargeysa soo guuro waa run oo garaya inaan ciyaaro gobol ahaa markii hore laakiin maanta caasimadda ii shaqo badan leeyahay taalo insha Allah ilaahi baa la kaashanaynaa waxaan rajaynayaa inaan wasaaraddan xuduud iyo xoog iyo aqalba ku soo kordhin doono anoo garaya in wasiirka shaqada ay qabatay iyo baaxadeeda agaasimihii hore in agaasimo waxyeedada iyo shaqaalahaba ugu dambeyna wasiirka deegaanka Soomaaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa xilka u kala wareejisay labadaasi mas'uul